waxaa xalay xabsi ku baryay wariye Cabdulqaadir Maxamed Faarax Dulyar iyo qof la socday oo lagu magacaabo Cabdisalaan Cabdullaahi Angola kuwaasoo lagala baxay hotel ku yaala magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. ciidanka booliiska Soomaaliya oo xiray wariye Dulyar ayaa sidoo kale saaka xiray agaasimaha idaacadda Hiiraaweyn Maxamed Cusmaan Makaraan kadib markii la sheegay inuu ku booqday xabsi isla markaana uu raashin u geeyay wariyaha iyo qofkii la socday ee xiran. xogga heshay idaacadda Kulmiye ayaa tilmaamaysa in wariyaasha lagu xiray amar ay si wada jira u soo saareen madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabelle Yuusuf Axmed Taageer Dabageed iyo wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya Jarnaal Mukhtaar Xuseen Afrax. wariye Dulyar ayaa loo xiray waraysi oo ka qaaday Jarnaal Abuukar Xaaji Warsame Xuud oo fariisan ku leh duleedka magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. waraysigaas oo xalay si goosgoosa loo geliyay baraha bulshada ee internetka. 18 bishii Oktoobar ee sanadkan ayaa sidoo kale waraysi uu ka qaaday ganacsade Xaaji Abuukar Cumar Cadaan lagu xiray wariye Cabdullaahi Kulmiye Cadow oo ka tirsan KNN. waraysigaas oo sidoo kale aan la sii deynin balse lagu baahiyay baraha bulshada internetka goosgoos ballan ah. xogayaha ururka suxufiyiinta Soomaaliyeed ee SJS Cabdullaahi Axmed Muumin ayaa cambaariyay xiriga wariyaasha waxaana ku tilmaamay caburin uu heerkeedu sareeyo. marka ugu horeysa waxaan cambaaraynaynaa xariga sharci darrada ah magaalada Beledweyne xalay abaari 10 fiidnimo loogu geystay Cabdulqaadir Maxamed Faarax Dulyar oo wariye madax bannaan oo la shaqeynayay radio Kulmiye iyo warbaahinno kale oo shaqo saxaafadeed u joogay magaalada Beledweyne iyo xariga kaas la xiriira ee taakayso abaari 3 saac markay ahayd loo geystay Maxamed Abuukar Makaraan oo ah gudoomiyaha idaacadda radio Hiiraaweyn ahna gudoomiyaha dalada warbaahinta ay ku midaysan Soma. xarigaas labada saxafi waxaan u aragnaa inuu yahay sharci darro inuu baalmarsan yahay dastuurka dalka. saxafi kasta iyo muwaadin kasta oo Soomaaliyeed xaq ayuu leeyahay inuu xog raadsado meel kasta meeshuu ka heli karo xogta u doonto soona gudbiyo soona bandhigo. labada xarigba waxaan u aragnaa inay yihiin sharci darro sifaha loo marayna waa sharci darro waana sharci darro in qof muwaadina gaar ahaan suxufi shaqadiisa ku jira laga qaado xorriyad. waxaan dalbanaynaa marka ugu horeyso in degdeg loo sii daayo. Abaan Cusmaan Cabdullaahi Guure oo ka mid ah mas'uuliyiinta ugu sareysa idaacadda Kulmiye ayaa ugu baaqay dawladda Soomaaliya in la sii daayo wariyaasha xiran isla markaana la ilaaliyo xorriyadda hadalka isagoo falka lagu xiray wariye Dulyar iyo Makaraan ku tilmaamay caburin aan sahlaneyn. waa maasantaa Xuseen waxaan u arkaa xariga wariye Cabdulqaadir Dulyar iyo wariyaasha kale oo la xiray saakay oo Makaraan uu ka mid yahay aad ayaan uga xumahay. waxaan u arkaa falxad gudub ah. wariye Dulyar Muqdisho ayuu 2 maalin ka hor ka tagay wuxuu waraysi ka qaaday Generaal Xuud in haddii alla ku rooyahay maxaad u waraysatay qof lagu xiro. waxaan u arkaa xadgudub waayahana waa ay socoto waa ogtahay in Cabdullaahi Kulmiye ayaan hore lagu xiray waraysi uu ka qaaday nin ganacsade ah. marka xadgudubyada dhacaya ayay qayb ka tahay. waxaan aaminsanahay wax looga qaban karo haddii alla ku rooyahay caburis Soomaali waa la ogyahay meesha ay dhigtay dagaaladii Soomaaliya ka dhacay ama burburkii dawladnimo sababta asalka u ahayd waxaa ka mid ahay caburiska. marka ummadda caburis laguma xukumi karo iyo in afka la qabto. waxaan u arkaa xadgudubyada iyo caburinta saxaafadda in la joojiyo oo la ilaaliyo xeerkii saxaafadan ku qanacsanayn madaxweyne Farmaajo oo saxiixay in isla asagii ay buriso haddii alla ku rooyo dawladdu ay burido wax la aqbali karo maahan. xarigan waxaan maqlay inuu ka dambeeyo wasiirka arrimaha gudaha Generaal Mukhtaar haddii alla ku roon yahay iyo madaxweyne ku-xigeenka Hirshabelle. marka wax la aqbali karo maahan. waxaan leeyahay xorriyadda saxaafadda iyo xurmeeya warbaahinta oo xaq dhowra wariyaha xakamaynta hadalka iyo dilka iyo xariga joojiya. Jarnaal Abuukar Xaaji Warsame Xuud waxa uu jabhad ka aasaasay duleedka magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan mana ahan mas'uul ka caagan gudaha magaalada Beledweyne waxaana dhowr jeer uu kula kulmay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliya Jarnaal Mukhtaar. sidoo kale wasiirka arrimaha gudaha ayaa mar Jarnaal Xuud ku booqday duleedka magaalada Beledweyne oo uu degan yahay. goobjoogayaal ayaa sidoo kale idaacadda Kulmiye u sheegay in Jarnaal Xuud iyo ciidamo la socdo ay mararka qaar yimaadaan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan waxayna dad badan isweydiinayaan sababta loo beegsaday wariyaashan. Jarnaal Xuud ayaa sidoo kale hore waraysiye u siiyay idaacado iyo telefishinno ku yaala gudaha dalka iyo dibadda. heerka caburinta wariyaasha iyo warbaahinta ayaa sanadba sanadka ka dambeeya ka sii daraya
hase yeeshee tani ayaa la aaminsan yahay inay culays kala saari karto maamulka Hirshabeelle oo wajahaya kacdoon iyo banaanbaxyo ka dhashay doorashadii ka dhacday bishii November magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellada Dhexe.